أعلن سيدي ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصبتهاي مع السند كسر دواد ورك قلبنا مع أعلن سيدي ميديا فضلاً هدانوغو عصبتهاي سبسكرايب سار كمبيل كفرو داور ركي قدن بيه وقلبنا ما أحد أخوذ بحساسي أي نوصو سعد فضلاً نلاتشوك حوق حساسي ورر قسارة قيستي أو كدعي دولايد كمقالة مقدشي وركي قدن بيه يكسو بحا يورر حوقن أو لغو قاضي عيدن هالكاسي جوغي warar dheerada ayaa waxaa laga helay ya weerar loo adeegsaday bam gacmeed oo xalay gilinkii dambe ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho weerarka oo ay fuliyeen koox hubaysan ayaa waxaa lagu qaaday waaxda koobaad ee baariyo xaafada galmudug ee deegaanka Garasbaalay ee duleedka magaalada Muqdisho ugu yaraan 4 qof oo 3 kamid ah yihiin ciidamada ilaalinayay waaxda ayaa dhaawac soo gaaray iyo qof kale oo shacab ahi sida ay xaqiijiyeen ila deegaankaas ku sugan sidoo kale weerarka kadib ciidamada tirsan kuwa amaanka gaar ahaan harmacad ayaa goobtaasi tagay kuwaasi oo sameeyay baaritaano dheeraad ah wararka ayaa sheegaya inay baxsadeen kooxhii ka dambeeyay falkaasi waliina ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka deegaanka iyo laamaha amniga intaba Garasbaalay ayaa waxa inta badan ka dhaca weeraro qorsheysan oo geysta khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac kuwaasi oo lagu qaaday ciidamada halkaas saldhiga ku leh si kastaba ha ahaatee ma aha markii ugu horeysay oo ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya meel ay fariisin ku leeyihiin weerar lagu qaado duleedka magaalada Muqdisho marar badan ayay soo laabatay dhinaca kale xog culus farmaajo oo tijaabo ahaan u adeegsaday Rooble isla markaasina siyaasad ismiidaamin ah u adeegsaday ala sida media ayaa heshay faahfaahin kulan ka dhacay filla Soomaaliya ka hor inta uusan raisul wasaaraha Rooble ku dhawaaqin in dawladda ay gudagalayso doorasho toos ah kulanka oo ay galeen madaxweyne farmaajo taliyaha naba sugid danisa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynayaasha dawlad goboleedada ayaa waxaa goob joog ka ahaa raisul wasaaraha Rooble kulankani oo xilli dambe lagu gaaray ayaa markii uu soo gabagabobay waxaa xafiiska raisul wasaaraha la isugu yeeray kulan kale oo muddo kooban socday ujeeduduna ay ahayd in raisul wasaaraha lagu wargeliyo go'aanka la gaaray isla markaasina asiga si toos ah u jeediyo kulanka raisul wasaare Rooble ee go'aanka iyo maamulka doorashada ayaa aad u kooban waxaana la rumaysan yahay madaxweyne farmaajo uu adeegsanayo Rooble kuna tijaabinayo go'aanada khatarta ah ee laga yaabo in dib looga laabto si eeda ay xukuumadu u qaadato oo aysan ugu soo leexan madaxdooyada filla Soomaaliya labada hadal ee ay jeediyeen madaxweyne Qorqor iyo Rooble ayaa qayb ka ahaa waxyaabihii ka soo baxay kulankaasi iyadoo markii la duubay iyo xilligii la baahiyay ay u dhaxeysay 12 saacadood oo la sugayay ogolaanshaha madaxweynaha oo si shakhsi ah u daawaday muuqaalka qaybna ka qaatay tifaftirkiisa isla markaasina kadib la soo deeyay markii uu daawaday madaxweyne farmaajo qorshahan ayaan ahayn mid cusub waxaana madaxweyne uu marar badan go'aan halis ahi uu sidaan oo kale ugu adeegsaday raisul wasaarihii hore Xasan Cali Qeyre kadib isaga uu ka laabtay uguna muuqda inuu xal doon yahay xilligii doorashadii madaxweynaha Jubbaland Agoosto 2019kii xukuumadda Qeyre ayaa soo saartay qoraal ay ku sheegtay in dawladda federaalka aysan aqoonsanayn natiijadii doorashadii Jubbaland balse Juun 2020kii ayuu madaxweyne farmaajo shaaciyay in uu aqoonsan yahay madaxweyne madoobe calan sida media ayaa fahansan in madaxweyne farmaajo uu isasiinayo fursad uu wada hadal kula gali karo Saciidan iyo Axmed Madoobe isla markaasina uu cadaadis ku saari karo waana taas sababta uusan hadal uga tagin ee uu Rooble ku noqday ninkii lagu tijaabiyay xiisadda kacsan ee doorashada sidoo kale madaxweynayaasha dawlad goboleedyada xulafada la ah iyo duqa Muqdisho ayaa qayb ka noqday qorshaha madaxweyne farmaajo adeegsanayo iyadoo aysan jirin cid kale oo wada hadal furi karta kadib go'aankii shalay la soo jeediyay dhinaca kale wafdi ka socda Kenya oo ku soo wajahan Muqdisho iyo ujeedkooda oo la ogaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in maanta oo axad ahay ay soo gaaraan wafdi ka socda dawladda Kenya kuwaas oo dawladda Soomaaliya kala hadlo arrimo dhowr ah wafdiga oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa la kulmi doona mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dawladda iyaga oo la qaadan doono wada hadallo lagu soo celinayo xiriirkii Soomaaliya iyo Kenya wada hadallada Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa garwadeen ka ah urur goboleedka igad kadib markii xoogaystay khilaafkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya shalay Muqdisho waxaa soo gaaray wafdi xaqiiqo raadin ah oo ka socda urur goboleedka igad kuwaasi oo dhawaan tagay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya iyaga oo madaxda igad dib ugu celin doono waxyaabihii ay soo arkeen iyo kulamadii ay la qaateen mas'uuliyiinta labada dhinac wafdigaani ayaa shalay waxa ay sidoo kale la kulmeen xubno uu ka mid yahay wasiirka dawladda arrimaha dibadda Soomaaliya Balal Cusmaan waxaana wararka la helay ay sheegayaan in maalinta Isniinta ahi ee soo socota uu madaxweyne farmaajo tagayo dalka Djibouti si mar kale igad u bilowdo dadaaladii lagu soo celin lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Kenya
labadii sano ee la soo dhaafay waxaa aad u xumaa xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana khilaafkooda uu gaaray in dowladda Soomaaliya ay xiriir diblomaasiyadeed u jirto dowladda Kenya. Fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo qaladkii labaad ee ugu weynaa uu galay, kaas uu ku bixi doono isla markaasina filla Soomaaliya xog loogu soo saari doono. Go'aankii ay gaareen farmaajo iyo kooxdiisa oo aheyd in ay qabtaan doorasho gaar ahi oo ay u qabtaan dowlad goboleedyada isaga saaxiibka la ahi ayaa noqon doona go'aankii ugu xumaa ee uu gaaro intii uu dalka madaxweyne ka ahaa madaxweyne farmaajo. Go'aankan ayaa waxa uu soo afjarayaa rajadii uu madaxweyne farmaajo ka qabay in dib loo soo doorto, waxa uuna xaqiijin doonaa in Soomaaliya ayan mar kale aamini doonin hoggaanka dalka Soomaaliya beesha mareexaan marnaba suuragal ma noqon doonto. In dalka ay doorasho boob ahi oo ayan u dhammayn Soomaali oo dhan ay ka dhacdo isla markaasina wixii ka soo yeeray farmaajo iyo tiimkiisa shalay aysan marnaba macquul ahayn dalka Soomaaliya lagu boobi karin doorashadaasi. Go'aankan qaladka ahi waxaa ka horreeyay kii uu ku magacaabay guddiga doorashada ee aan loo dhammayn. Go'aankaas ayaa waxa uu keenay in farmaajo uu lumiyay kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed iyo kan dowlad goboleedyada dalka isaga oo ay isla markaasina ka soo xirantay fursaddii uu dib ugu soo noqon lahaa go'aankaas qaldan. Waxaa shaki ku jirin in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waqtigiisii Soomaaliya madaxweyne ka sii ahaa ay uga hartay wax ka yar 8-20 ciisho, waxaana dadka u guur kala siyaasadda Soomaaliya ay rumaysan yihiin in madaxweyne Farmaajo xoog looga saari doono xarunta filla Soomaaliya ku dhawaaqistii shalay ka soo yeeray iyo hanjabaaddii ka soo yeertay midowga musharaxiinta mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa rajadii ugu dambeysay iyo go'aankii ugu xumaa shalay uu ku dhawaaqay isla markaasina haddii go'aankaas uu fuliyo madaxweyne Farmaajo inuu soo laabto iska dhaafe xarunta filla Soomaaliya ayaa xog loogu soo bixinayaa ayay qabaan dadka siyaasadda u dhuun doleela isla markaasina amniga magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya aad ula socdo. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo beenisay warar looga faafiyey baraha bulshada. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay warar maalmihii lasoo dhaafay looga faafiyey baraha bulshada, kuwaas oo sheegaya inay shirkado ajnabi ahi la galayaan heshiis shidaal qodis ahi. Wararka horey looga faafiyey waxay sheegeen in laba shirkadood mas-uuliyadooda ay soo gaareen magaalada Muqdisho si ay heshiis ula galaan dowladda Soomaaliya. Labada shirkad ayaa lagu kala sheegay Liberty iyo Coastal Line oo horey loo oran jiray Soma Oil and Gas. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in aysan jirin xilligaani shirkado heshiis shidaal qodis lala saxiixday, sidoo kalena lala saxiixanayo. Wasiirka oo shir jaraa'id warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka socda shirkadaha ay yimaadeen magaalada Muqdisho balse heshiis walba la marsiin doono hab sharci ah, ayuu yiri. Wasiirka wuxuu sidoo kale sheegay in aan la saxiixi doonin heshiis aan la isku raacsanayn maadaama ay dhibaatooyin badan ka imaan karaan. Midowga musharaxiinta madaxweynaha ayaa dhowaan shaaciyey inay xog ku heleen in dowladda Soomaaliya ay heshiis shidaal qodis ahi la galayso shirkadaha Liberty iyo Coastal Line, taas oo culays ku noqonayo howlaha deyn cafinta Soomaaliya ee soo socoto. Si kastaba ha ahaatee, warar hore loo sheegay ayaa ahaa in musharaxiinta mucaaradka ay la hadleen shirkadahaasi islamarkaasina uga digeen inay shidaalkaasi saxiixdaan. Dhinaca kale, gaadiid fara badan oo ku xayiran waddada xiriirisa Afgooye iyo Baydhabo, waxaa maalintii saddexaad gaadiid fara badan oo nooca xamuulka qaada ah oo ku dhow 60 ay ku xayiran yihiin duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose kadib markii waddada lagu gubay 6 gaari oo xamuul ahay. Maleeshiyaad hubaysan ayaa waxaa la sheegay in gaadiidka ay waddada u galeen isla markaasina dab qabadsiiyeen meel u dhow xerada ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee danab ee Belidoogle xilli ay ku sii jeedeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Qaar ka mid ah darawallada gaadiidka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in gaadiidkooda ay canshuurtii lagu lahaa siiyeen dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed isla markaasina ay la'yihiin in si amni ahay ay ku maraan waddada xiriirisa Muqdisho Baydhabo. Waxaa ay ugu baaqeen madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed inay si degdeg ah wax ugu qabtaan xaaladda amni darro ee ka jirta waddada, haddii kale ay shaqo joojin samay doonaan. Waddada u dhexeysa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca falal amni darro ahi, waxaana walaac ka muujiya darawallada gaadiidka iyo dadka ku safra halkaasi. Si kastaba ha ahaatee, dadkaasi gaadiidka wata ayaa ku andacoonaya inay dowladda xaqii siiyaan isla markaasina waddadii ay tahay mid amni darro ahi, waxayna ku baaqeen in labadaasi madaxweyne ay ka soo gaaraan isla markaasina ayagana hawshooda ay sii wataan. Taasi fadeexad cad ayay ku tahay madaxweyne Farmaajo iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
أعلن سيدة ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك وسبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنوغو عصوبتاي مع السند.